guddida dabagalka iyo hantida qaranka ayaa waxay maanta kulan la qaateen guddoomiyaha banka somaliland. Kulankan oo ahaa mid ay albaabadu xirnaayeen islamarkaasina ay saxaafaddu dibad joog ka ahayd, kaasi oo saacado badan qaatay, ayaa waxa uu markii uu soo gabagabay warbaahinta si wada jira ula hadlay naasir cali shire, guddoomiyaha guddida dabagalka iyo hantida qaranka iyo guddoomiyaha banka dhexe somaliland. waxaana hadalladoodii ka mid ahaa garankaa inuu kii joogay baska fuushana dollar buu ku weydiinayaa, kii dukaanka joogay dollar buu ku weydiinayaa, kii ardayga aad u dirtay ee iskuulka haysta ama jaamacadda haysta dollar buu ku weydiinayaa. Waa ummaddan oo makaa noqoto runtii dollar wada raadinaysa oo nina aanu ku weydiinin shilin Soomaaliland. Waxaan arkaa inay noqotay inay dollarization ama state ka mid a Mareykanka inuu noqonay oo loo baahanya in caqligeenu ku soo noqdo in shilinka Soomaaliland waxna lagu iibsan karo, waxna lagaaga iibsan karo, in caqligeenu ku soo noqdo ayaa loo baahan yahay. Taas waa ta koowaad. Xaaladda maanta oo ay bangiga iyo howlihiisa ayaanu ka siinay warbixin, wixii su'aalaha aynu weydiiyeyna waanu uga jawaabnay. Runtii si fiicanna waanu u kala qaadanay warbixinta sidaa guddoomiyuhu idiin sheegay. Xaaladda maanta lagu jirana waad ogtihiin, oo waad ogtihiin abaaraha maanta taagan iyo sarif bararka iyo dhaqaale xumida iyo xoolaha nool istaagay. Waxyaalaha aafada ah ilaahay naga kor qaaday ee waddanka ka jirta ayaad ogtihiin, oo ah mid aan maanta annaguna iska xog wareysanay. Si fiicanna ay noogu dhacday, waanan u warranay. Maray warbaahintu isku dayday inay wax ka weydiiso waqtiga ay ku soo gabagaboomayso sixir bararka ayaa waxa uu ku jawaabay: waanu ku tala jirnaayo har iyo habeen, waxaanu u shiraynaa waa sidii wax looga qaban lahaa, waanan wadnaa shirarkii ugu dambeeyna wiigan soo gabagabeynaa. Birtaabana soo gabagabeynaa baa laga yaabaa inaan shirkayga soo dirdeen ama wixii ka dambeeyaba. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kelsan TV, Hargeysa.